isku soo baxaan oo qayb ka ahaa xuska bisha mawlid oo ah bishii uu dhashay nabigeena maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa aatee ayaa lagu qabtay degmada galensoor ee gobolka galgaduud waxana soo qaban qaabiyay culimaawdiinka degmada galensoor iyadoo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi culimada ardooyinka dugsiyada qur'aanka kuwa dhigta iskuulada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi ayaa socdaal ku soo maray wadooyinka waaweyn ee magaaladaas iyagoo aakhirkii isugu yimid barxadda weyn ee magaalada oo loo asteeyay in culimadu ay kula hadasho bulshada qaybaheeda kala duwan isku soo baxaan kulmiyay dhammaan bulshada degmada galensoor oo idil oo ay hormuud u yihiin culimaawdiinka degmada ayaa waxaa amniga magaalada si weyn u adkeeyey ciidamada booliska degmadaasi kuwaas oo si weyn uga dhex muuqday xuska weyneynta bishii u dhashay nabigeena maxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa aatee culimada soo qaban qaabisay isku soo baxaan lagu xusayay dhalashada nabigeena ayaa ka sheekeeyey fadaaisha ay leedahay in la xuso bishii u dhashay nabigeena naxariisii nabadgelyo korkiisa aatee isla markaana dadku ay wax badan ka bartaan siirada rasuulkeena dhammaan magaalada galensoor sida ii muuqata ummadda ku nool xafladdan bay maanta ku dhan yihiin xooggoodu wax un mooye macduur ahe waa laysku yimid meeshaas waxaa ka muuqasa towfiiq iyo xusnul qaatimo baa meeshaas ka muuqda dirnay dadka inaad u bishaarjannati u bishaaraysid wanadiiran binnaari naartana uga digtid baa nebiga ilaahay wuxuu yidhi baan kuu dirnay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaana la kugu soo diray in uu noo bishaareeyo oo dadka ahlu jannada jannada ugu bishaareeyo dadka ahlu naarkaana naarta uga digo ilaahay kuwii jannada loogu bishaareeya ha naga mid yeelo waxaan ka midaysannahay haddaan nahay degmada galensoor ixtifaalka calayhi salaatu wasalaam baan ka midaysannahay qof khilaafsan oo diidan oo naaxiyadan jooga lama hayo ilaahay tafadulkiis iyo ixsaankiis bay ka mid tahay ilaahay nagu tafadulay ilaahayna waxaan ka baryaynaa ilaahay ha noo daa'imiyo qaala allahu tacaalaa ilaahay wuxuu yidhi wamaa arsalnaaka raxmatan lilcaalamiin nebi maxamedow kuma aana dirin inaad tahay naxariis caalamka inaad u tahay mooya caalam markii la yidhaahdo adduun iyo aakhiraba waa kulminayaa adduunka iyo aakhirada asagaa wuxuu u yahay naxariis naxariis kale ma jidho tiisa mooye sidaas baan u ixtifaalaynaa u damaashaadaynaa nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo ka soo guuriyey sayid abuubakar man cadama mawlidinnebiyi sala allaahu calayhi wasalam mawlidka nebiga qofkii weyniye kaana rafiiqii filjanna jannadu wuxuu igula noqonhayaa buu yidhi rafiiq qofkii weyneeya oo ku weyneeya maal iyo niyo iyo qiro waxaa loo baahan yahay keliya nebigeena maxameda sala allahu calayhi wasalam bannaanbaxaana iskugu nimid ixtifaalkiisa horta qof kasta ixtifaal nebiga inuu ixtifaalo ayuu kolley usoo bannaan baxay alixtifaalna waa in loo aba yeelo nebiga dhalashadiisa ama in loo dabaal dego oo lagu farxo nebigeena suuban sala allahu calayhi wasalam markii la yidhi maxaad u soomaysaa yoomul ithniin wuxuu yidhi yoomun wulidtu fiihi waa yoomkaan dhashay buyu nebigu sala allahu calayhi wasalam marka nebigeennu wuxuu u qabtay ixtifaal usbuuciya usbuuc kasta maalin ka mida nebigu soomahayay maalintaasna waxay ku beeneed maalintii nebigu dhashay sala allahu calayhi dhanka kale saraakiisha booliska degmada galensoor oo dhankooda ka hadlay isku soo baxaan ayaa ka warbixiyey amniga magaalada iyagoo la dardaarmay bulshada deegaanka aad baan ugu mahad celinhayaa bulshada noocyadeeda kala duwan kolleyba waxaan u malaynayaa waxaan haddaanaan weynin rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaan mudanayno waa dareemaynaa waxaan anagu marka ka hadlayaa amnigii magaalada degmada galensoor haddaan amni jirin sideedaba meesha haddaan amni ka jirin ma ka jiraysaa cibaado waa maya anusaan aaminsanahay haddaan amni jirin cibaado ma jirayso waxaa la rabaa in amniga aan xajinno waan ka faa'iidaysanay amniga waayo amnigu waa cibaado anigu kulleyba sidaana ictiqaasanahay haddii meesha amni darra ka jidho waxaa meesha ka muuqanaya inaan cibaado aysan ka jirayn ila waayo amnigu waa cibaadadii qayb ka mid o haddee nabadgelyadii weeye haddii nabadgelye la waayo laysku dambaabo qofba qof dilo maxay noqonaysaa arrintaas aan ilaalino arrintaas amniga reer galensoorow amniga aan ka midowno
aan ka midowna inaan wax qabadkeena xoojino inaan xoojino amniga inaan ku dadaalno shaqada isku soo baxaan ayaa qayb ka ahaa xuska bisha mawlid ama rabiicul awwal oo sanad waliba looga dabaal dago dunida islaamka taas oo ah markii uu dhashay nabigeena maxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa aate saadiq siin nur galmudug tv gaalkacyo